qaar ka mid ah qurba joogta buuhood leh ayaa deeq isugu jirta lacag iyo dhar waxay gaarsiiyeen dugsi ay wax ka bartaan arday agoon ah oo ku yaala magaaladaasi. Warbixinta muurtaasi ku saabsan waxaa buuhood la nooga soo diray wariyahayaga Cali Dagjar. qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa waxay deeq dheer soo gaarsiiyeen malcaamadaha ay dhigteen carruurta agoonta ah ee ku taalla magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan soo gaarsiiyey Maxamuud Cali Xasan oo ka mid ah qurba joogta gobolka Cayn, waxaana uu ku wareejiyey macallimiinta iyagoo gacanta ku haya malcaamadahaasi. Tafadal Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Cabdillaahi. Anigoo ah Maxamuud Cali Xasan oo ku nool Shaaliyadda, galbeedka Australia, magaalada Beed. waxaan agoonta soo gaarsiiyey Mariyo, aan u maleynayo insha Allah inay anfici doonaan hudheyda. Mariyahaasoo ka yimid dhammaan bajaaliyadda galbeedka Australia ee magaalada Perth ee galbeedka Australia. Saa darteed, Mariyahan maaha mid jaaliyad gaar soo dirtay, waxaa soo dirtay ool muslimiinta ku nool magaalada Perth ee waddanka Australia, waxayna only soo dalbadeen ducaayo yaroo kooban. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaa dadkii soo dhiibay agabkan in Ilaahay uu kasiyo khayr iyo xasanaad, agoontana wixii wax tara ee wixii usoo dhiibay saa u soo gaarayaan. Oo aad mar walba kala soo xujeysaan Cabdillaahi Jaamac Haaruun oo ah Cabdillaahi Maadin ku magac dheer. Marka ee way mahadsan yihiin dadkii agabkan soo dhiibay, si aad iyo aad iyo aad iyo aad u mudan yihiin baanu insha Allah ugu mahadnaqaynaa. Saa darteed insha Allah agoontii aan laga daalin, Allah soo caawiyo. محمود علي حسن رقدون ان وخي اون سو غارسيي 17 بنتدود او مريا اه قصيب يدوق بله او ايو سو ديقن جاهليه مسلمين تيبيث بيت استراليا دات كتواليسن اي اغونتا اي وخي لميدا اي لو درسو دانو قايبين ان مدرسدان تومبان دغنا تكرن تدبان تدبان غينا باذن الله xaqlo yoon soo gaadhay lacag yar ama badan oo yara ka tirsan galbeedka Australia oo ay noo soo direen gabdhaha muslimiinta ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee Siiba Deeqa Cali ay u hoggaaminayso. iyadana lacagtu waa halkaas safan biidnillaahi. sadaqadu xishood male, wixina soo gaara cidda inaga soo gaadhaana waa sheegaynaa, cidii loo soo dirayna waa gaadhsiinaynaa biidnillaah. marka maryahana hadda iyaga qaybsan doona waad aragtaan. Waa maryahaas waa ka gudoonay. Caruur bay leeyihiin, dad waaweyn bay leeyihiin, go'yaal bay leeyihiin, ustayaal bay leeyihiin. Sanna loo sheegay waa dharkaa fiican biidnillaah. waa ka gudoonay. lacagtiina waa tan. calaa qoys baan u gaarsiinaynaa biidnillaahi. waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah inay soo caawiyaan walaalahoodaas agoonta ah oo ay taamta oo yaryar oo da'dooda aad u yaryar tahay oo u baahan xinaano. rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi ana wakaafiu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanba inay dadkaas jir dareenka oo yaryar oo agoonta ah soo caawiyaan. bismi illahi raxmaan raxiim. alxamdulilahi rabbi caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waalihi wasaxbihi ajmaciin. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. bacad taxiya anigoo ah mudariska ama macalinka madrasadan Imaamu Shaaqdubi ee ardadeeda haddaynu maqarkeeda joogno. runtii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bacd allaahi waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaa sidii horeba lagu mahadceliyey Maxamuud iyo jaaliyadda uu ka wada arrintan iyo Cabdullaahi Jaamac Haaruun uu soo gaarsiiyey iyo dhammaan. aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa. oo runtii waxaa la odhan karayaa barnaamijkan ah in dadka ama arrimaha caynka laga shaqeeyo waa barnaamij aada iyo aada u weyn, Ilaahay agtiina aada ugu weyn. oo waxaan rajaynayaa dee sharaf waxaa ugu fiican xadiiskii nebigii haddana uu Sheikh Cabdullaahi akhriyay ahaa, nebigu yidhi intuu farta nebigu saa u taago yuu aniga iyo qofka agoon kafaalo qaada sidaasaan isku nah. macnaha labadaa farose u yar kala koreeya intaa in leeg baan ka horreeya. marka ma aha arrin runtii aada iyo aada u fudud. dhammaantii hooyooyinka dhalay caruurtan agoomaha ah ayaa ka mahadceliyey deeqahan isugu jirta lacagta dharka ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia. Cali Cismaan Cismaan Dagjar, wararka telefishka caalamiga ee Soomaali Channel, Buuhoodle.